dunida aqoonyahanada magaalada Wadweyne ayaa maanta ka hadlay xadhigii uu dhawaan kula kacay barisaabka gobolka muddo saddex jeer ah. Xadhigaasi oo uu sheegay inuu yahay mid xaq dara, isagoo arrimahaasi ku dheeraaday in uu hadaladiisii ka mid ahaa. Ugu horreyn, waxa aan doonayaa in ummadda u iftiimiyo iyo madaxda qarankaba sharci jabinta iyo ku tumashada kufsiga sharci ee ka jira gobolka. Xurriyatul qowlka dastuurka damaanad qaaday. Shaqada barasaabkan dhaliilay November 2023-keedii xadhig sharci daraab igula kacay. San hore uga hadlay 48 saacadood saldhigoodu inay ugu xidhay. Maxkamadda ayuu daawadka u gudbiyey. Maxkamaddu waa garsoor in qof walba ku kalsoonaada meeshii ku jirta. Anuu muwaadinaanna waa naqbay. Nasiib darro, ku tumashada sharcigu halkay ka marayso gobolkan oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay ku dhaqmayso sida taliyaha qaybta ee barasaabka. Intii dacwadda maxkamaddu socotay ee fadhiyada maxkamaddu socday tiraba saddex goor ayay dib u xireen oo isla dacwaddii socotayna. Damaanad bay maxkamaddu aniga igu sii daysay intii dhageysigay dacwaddu socdeen. Damaanaddii maxkamadda anigoo ku jooga waa arrin maxkamadeed oo dambana aan laygu xirin. Damaanaddiina sida sharciga aanay maxkamaddii gala noqon ayaa mar walba si afduuba oo weerara laga xiray. Waa sharci darro, waa aqoon la'aan haysataa mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysa ee taliyaha qaybta barasaabka ka mid yihiin. Ma garanayaan kala madax bannaanida hay-adaha dowladda iyo sida wada shaqeeyaan. Shaqada garsoorkay gacanta kula jiraan. Waxaa ugu dambeysay 23-kii bishan maalintii madaxweyne ku-xigeenku imanayay ayaa madaxweyne ku-xigeenku kontroolka maraya una socday shaqadii maamul daadejinta oo aniguna aan presentation kulli xagga dowladda oo soo jeedinayay oo ku saabsanaa mashruuca GBLG-ga iyo maamul daadejinta wadweyne sidii ay uga hirgashay ayuu taliyaha qaybta oo gaari qabaala ciidan 12 ku wataay soo weerara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo injineer Jaciir oo xafiiska chairman ofiska ka socday markaa kaga baxay hoolkan, halkaa ayay ciidankii ugu yimaadeen. Waxay yidhaahdeen taliyaha qaybta ayaa na soo diray muwaaran maxkamadeed ba sidata baan ku wadhay. Meel wakaalkan taagan bay yidhaahdeen ciidanka dableyda ayaa ka xagga sharciyadda ku dhaanta taliyaha qaybta markaad aqoon ahaan eegto. Waynu tagay waxaan ku muwaaran ba sidataana waaran buuri. Markii in muranina dhex maray dad boqol ku dhow meesha uu taagnaa oo madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweynayay iyo waftidiisa. Xaaladda markaan qiimeeyey inay xaalad abuur yihiin aan u dareemay waa raacay sidii masliga ku tegay. Suwediintu waxay tahay muddo ka yar 12 saacadood ba ka harsanayd fadhigii maxkamadda oo maalinta isniinta ayd ee shalay toola dhacay. 12 saacadood fadhigay maxkamaddaas ka harsanayd inay dees sugaan bay ahayd sabab ciidan laygu soo dareemay jirin. Marka horeba sharci darradooda iyo xukun gargooshkooda waan iskagala socdo kulba saldhigga markay iga yeedhaanay warqad yaroon dee liigal ahayn oo sharci ahayn oo taliyaha qaybta qoray uu leeyahay tixraac barasaabka warqadan ka helay in cartan la soo xidho. Meel alla meel qawaaniinta kaga jirta aanay jirin. Horeba waa laygu xidhay qaraarro maxkamadda kasoo saartay baa jira oo imanka horteeda yaalla inay gafahayd xadhigaa hore. Arrinta nabadgelyo darra looga dan lahaa in dadku gudood sameeyeen la doonayay buuqaasna lagu abuuro shaqadii qaranka ee madaxweynuhu socday iyo waftidii kale meesha maraysay. Wasiirkii ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha mariyey oo practical ahaan ahaa mas-uulkii dee xukumayey hay-adaha gobolka ka dhisan hadday tahay gobol barasaabkii hadday tahay dowladda hoose. Nimankan gobolka jooga taliyaha qaybta iyo barasaabka waa niman ka maran shuruucda aqoonta, aqoontii shuruucda ee dalkani lahaa. Waxay u dhaqmayaan sidii dad iska qawlaysataa, iyagaa saldhigga wax ku ganaaxaya, iyagaa oo dadkii maxkamadaha ay u dhexeeyeen suuqa ka qafaalaya. Mar kasta oo sharci jabinta iyo maamul xumadu sii badato waxaa kordhaysa amni darrada, waayo dadku waxay kula soconayaa sharciga. Marka sharciga ninkii mas-uulka ahaa dhowr waayo ee loo soo igmaday baa inuu sharciga isagu ilaaliyo ee uu garan waayo maxaad muwaadinka xaq ugu leedahay, maxaad saad ugu xaq leedahay. Ta waxay imanaysa in amni darro timaado oo qofka muwaadinkiiba ka aamin baxo constitutionkii iyo shuruucii dalka u taagan oo usna islaado wada haddii qof liba gacantiisa wax ku fushanayo iyo taada ku fusho arrintaa waa ka digaya. Nabadgelyo darro aan xad lahayn bay keeni doontaa siday u wadaan taliyaha qaybtii barasaabkaas gobolka. Warbixinno badan oo 95% lidi ku ah gobolka oo lagu kala fogeynaya ama la isugu buhlo gelinaya shacabka ku dhaqan gobolka iyo xukuumadda ayaa 24 saacadood diraya.
حبيبة متان هوري تلفزيون عالمي ستار تي في.